Sisa, şey halkın şey kıyım mıgalı bosası, o buşun mıgalı herkese iyi bulan da sormalı. Mera bu da neski kelimi. Ay kuş yaptayım. O dedik duyun ya, o mıgalı insan. O şey kası vakti var insan bu sarıda. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu yurtta şey kha vahayın. Vahvarro dillala kamahin. Uyimi on makalay. Waanu samaynayaa dadkii buu daweynayaana waan maqlay dadkuna way badan yihiin baan maqlay marka weli kama hayno wax dhullaah oo leeyihiin dadka waan dhibtaasaa jirta xagga aqoontiisa wax dhaliilayana weli ma hayno laakiin cilaajiyadu kollayba waxay ku jiraan waxtarna way leeyihiin mashaakil la way leeyihiin dad badan oon aqoon lahayn baa kusoo gabada waxaa jira kuwo sidii sharciga ahayd wax u daweynayno sixir iyo balaayo wax ku daweynaya weli dacid imtixaan ka qaaday oo intaas geenayso aan leenahay sheekhaas boqolkiiba boqol uu saxayna ma jirto wax dhiilo ay dadka ka keenayn u tageyna weli ma jirto dee dadka u tageyna waad garanaysaa kolleyba oo kuwii ogolaawn kuwii aan ogolayna kolleyda umay tegin marka kolleyba waxaan u malaynayaa cilaajiyada hubin bay leeyihin oo inaynu hubinno aqoontooda hubinno dhirtay dadka siinayaan hubinno dee daawada waad garanaysaa oo laababaa la mariyo lagu hubiyey marka hadduu dee dhir bixinayo dhirtu dadka bixinaya halkee laga qiyaasa caafimaadka cudurrada qaar baa dee dadka qofka dhirta leh markuu cuno uu ku xanuunsanaya yaa baalay yaa u sheegay sheekhu ma haysta laab kale oo dadka dhirtan ay wax ku dhoqonaysay cudurradii kala qabay inuu inay qabaan iyan kale marka taasoo kale dee way jiraysaayo in dee caafimaadkii hadday noqoto wasaaradda caafimaadka oo roolkeedii ku leh cilaajiyada qaar ruqsad ka qaataan iyadaba jiraan oo cilaajiyada qaar baaba dee meelo kale tagaya oo ku xidhan horta mar hadday shareeca wax ku daweeyaan de waxayd inay wasaaradda ku xidhnaadaan marka anagu wax ruqsaa nagama haysto kolley baan filayaa culimada iyaduna weli may soo kormeerin wasaaradda shaqaalaheeda ah marka waan jecelahay in dee kolley waxaad in badan ku celisay wararka macnihin war tribtan aad ka haysaan oo ka wasaarad ahaan ciidan war rasmi oo iminka dadka aad u gubsan caadi ahayn sidaad arkaa ka dhimaysa miyaadan u qaabilsanayn bulshada reer soomaaliya maadaada wasaaradda diinta oo qaabsa tihiin inaad arrimaha noocaasa ka hubisaan oo culimada noocaas oo kalea iyo kuwa lamidka ah runtii cilaajiyadu de wasaaradda ma hoos yimaadaan annaga line minister uma nihin ciidad badan bay ku xidhan yihiin wasaaradda caafimaadku ku xidhan yihiin cadaaladda way ku xidhan yihiin ninka dhowaan wax laygu yeedhaayo shir la abaabulayo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka diinteeda ku jira cilaajiyada marka si ay ugu kala xidhan yihiin ba anagu ma aqan laakiin cilaajiyadu waxay ku kala xidhan yihiin meelo badan marka waxaan in la kaantaroolo oo la hubiyaa ama hadday shareecada islaamka waliyi waxbaan ku daweynaynaa imtixaan laga qaado oo la hubiyo oo raggii cilaajiyada yaqaana ee culimada ha la weydiiyaa oo dee imika mathalan maxkamada markuu qofku furanayo maxkamad shareeca halkan uu soo marayno aqoon shareecadaa leeyi isagoo hoos tegaya wasaaraddii cadaaladda tegay marka halkana laga eegaa inuu dee qofku aqoontii ka baxo imtixaan baa lagaga qaado marka taasina la mid bay ahayd in halkan imtixaan lagaga qaado oo deedna la hubiyo inuu aqoontii leeyahay oo weliba dee loo keeno culimadii mashaakhida ahayd ee garanaysay cilmigan dabiga ah wax ku daweynayo imtixaankii laga qaado marka tasgiyii soo baxay deetna wasaaradii kale dee la socdo deetana dee taa caafimaadkana uu ku xidhmaya waayo dee way isla jaan qaadaysa marka la ogaado inuu qofka shareecada islaamka wax ku daweynayo waa inuu xaggana ka hayaa inuu caafimaadkii wixii cudurradii ka imanaya inuu kaga xidhan yihin marka labadayada wasaaradoodba uu ku xidhmayaa ninkan laakiin dee kolley dhowaan buu yimi oo anagu wax macluumaada kama hayn